mid wuxuu yiri labada indhood intaan ka soo saara aabihi iyo hooyadii oo arkaya ayaan bileedku wax ku cunayo dul dhigaya waxay raadeen ninkani wuxuu ku jiraa xisnul xasiin ninkani weysa qabla aan ma socdo quraanka ilaahay buu la nool yahay oo uu akhristaa adkaaru sabaax wa masaa kama tago ويس محوها يي هبينكي إلى هيبو أتاغي هي وقتك غالقا قيمها بدا الثلث الأخير في الليل وهذا عند سرعات يا سحر انت من ديو وين يبي لا ويا السوق قاطع على وش انت صايد سيكسور دو من دعرك يا هالك هالسود هذا نيا وحن دقيست الشيخ محاضرة ما دقيستي إذن كنوا دقيسن كرتانو يوتيوب كي كوتشرتا وحالا يرى هذا صلاتي نجاتي شيخ انا وحالا يرى هذا محاضر كا شيخ عبد المحسن الاحمد وسعودي وحو نكا سيدي وشيخ ويحرين امك ويحرين حبسي بو كوتشرا الهي هكا سيداي وحيدي دبي ayaan magaalada Dubai ee Imaaraadka ayaan safar ku imay dabadeedna waxaan arkay buu yiri nin ay daba yaacayaan dad ciidda ka badan markaas maskaxdeeda waxa ku soo dhacday malaha waa nin madaxa nin baan weydiiyo waxaan ku yiri muxuu ahaa ninkani wuxuu igu yiri waa ninkani waa akbar saaxir fil caalam waana nin hindiya adduunyada waa saaxirkii ugu weynaa dibadda wuxuu yidhi waan u tegay saaxirka laftiisa waan u tegay waxaan ku yidhi waxa la ii sheegay waa nin hindiya laakiin af carabeedka si fiican ugu hadlay wuxuu yidhi waxaan ku yidhi niyow saasaan maqlay marunba haa buu yidhi oo annaga ilaahay wuxuu noo sheegay sixiroolayaashu inay shayaadiin adeegsadaan شياطين تنيل هاي وحو نقول إن كيد الشيطان كان ضعيفا إن الضعفاتين هرتميس أكتهين وحو ها صاحر كبارانية ضعفا بانونا لكن وحن نقصي ضعيفا كإساقو حسن الحسين كلمة دي شيخة رفايس كا أذك إساقو هايسته كتاب كإلهي يا أذكارتا أذكار الصباح ومساء ويسا قبكا آية كرسي دا إساقو أو دفايس كا أذك إن عيدي أسو دافي كرين هايستا كا إنتو دين عمرو باي لحظة كاسا نغسي ضعيف سا إنو عدلا دا كيلين ساحر كيبا أرانا يا ومحادو قجي دامان كوي ربوين وحين أنا قد دبي دين لفتي دين مدو كهر سحر سمين يا إن دا سرعات سحروا أعين الناس إلى هباي نوشا قسمها ووحي لي أنت من دي سوقة تفاش قورت أنت سكتشرو هل كان دقيا وهذا عند سرعات هي السحر أنت من دي وين يبي لا ويا السوقة على وش أنت سايت سكسور دو من دعرك هل كاسو دا هذا نيا أيوم بوينا يا هل كاك سوقة عيبوي ولا بتنشدي وحين ما كان سيدا قع عندها وبسيجي ayaan jiridhico iyo qolof sida qofku markuu cabsoodo aad u argagaxo ayaa madaxayga saa uga kacday buu yidhi wuxuu yidhi inankii aragtidii weeyaan naxdintaan ka naxay in yar ka bacdina intuu igu soo dhawaaday buu wuxuu yidhi allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ilaa aakhir alaaya aayad kursi buu akhriyay mindidii aan isku dhufdhufanayay si runa baan isugu dhuftay buu yidhi inda sarcaadkii shayaadiinti baa yaacday dabadeedna calooshii baa iga soo dhacday oo dhiiggii baa i durduray kooman galay waxaa layga qaaday meesha anigoo koome ku jira dhakhtar baa lay dhigay saddex maalmood baan koome ku jiray saddex maalmood ka bacdi markii aan soo noqday bay shayaadiintii ii yimaadee anigoo aad u cadhaysan xanuunna dee tacbaan ah waxaan ku xanaaqay waxaan ku yidhi inanka yar maxaad iigu sii dayseen
iminkan waxaan doonayaa inaan ka yar oo layga aargooyo mooyaan oo layga aargudo mooyaan taladay tala ma waxay raadeen bishaareeso mid wuxuu yiri labada indhood intaan ka soo saara aabihi iyo hooyadii arkaya ayaan bileedku wax ku cunayo dul dhigaya ma han jabaad ki kalena waxaan u yiri ki kalena waxaan u yiri wuxuu yiri orda shaqataga maalintii way dhamaatay laakiin waxba ma fulinin maalintii labaad saddexaad saddex bilood baan dhaqtarkii ku jiray buu yiri saddexdaa bilood maalin walba waxay igu lahaayeen nasug annagaa jabla maagane markaan dhaqtarkii ka soo baxay ayaan ku yiri buu yiri inaan ka yar maxaad iigaga aargoyn weydeen dhibtu iigeysta waad ogtiine waxay idhaahdeen ninkani wuxuu ku jiraa xisnul xasiin ninkani weyse qab la'aan ma socdo qur'aanka ilaahay buu la nool yahay oo uu akhristaa adkaaru sabaax wamasaa kama tago weys muxuu hayay habeenkii ilaahay buu u taagan yahay waqtiga qaaliga ah ee qiimaha badan athuluthu lakhiiri fi lleyl adreeskiisu waa saful awal salaad jamacahi ma dhaafto waxaanu eeganaynay hal subax oo uu ka seexdo salaada fajar rasuulku muxuu yihi sal alla alay wasalam qofka salaada fajar tukada ee jamaacad ku tukadaa fahuwa fii dimati illah ilaahay magantiisuu ku jiraa maalin magantaa uu ka yaro baxay baanu raadin wuxuu yidhi wey saddex sannadood markay ka soo wareegtay ayay maalintii dambe ii yimaadeen aniguna aan quusba ahay yaa waramaya dee saaxirkii dabadeedna waxay igu yidhaahdeen buu yidhi wanoo ninkaa waxba kama qaban karno wax kale oo walba noo dir laakiin inankaa badihiisa lama geli karo caruur caruur aan lala ciyaarin baa jirtay soomaalida ma maqashay inagoo dhufaysyada iyo qalcadaha adag ee aan shayaadiin alinsi waaljinni midna inoo soo dhaafi karin haysanna inaynu inagu baylaha iska dhigno oo aynu baylaha u noqonnaa miyaanay inaga inoo ahayn runtii noqsaan agteenna taalla miyaanay adeer inoo ahayn waxaan ku celinayaa sheekha maalintii hore aan halkan joognay inan baa soo kacday waxay tidhi sheekh waxaan codsanayaa anigoo ku jecel qur'aanka markaad akhriyaysana ku raaxaysto oo jecel haddana waxaan jecelahay suuratu raxmaan inaad noogu raaxayso waan xasuusanahay markaa sheekha maanta qur'aan ayuu inoogu khatimi doonaa kadibna waynoo ducayn doonaa allah ha idin barakeeyo.